dhalinyarta reer Soomaaliya waxa kula talinaya horta markii hore waxaan ku soo koray magaalada gobolka Saaxil ee Berbera waxaan kula talinaya dhalinyarta imka taariibisa anuu wadana far badan baan maray ee reer Berbera aad iyo aad baan u salaamayaa ma sha Allah baan leeyahay adeer anaga ku soo jabnay oo meel walba soo marnay baraki baan ku dhumanay waxaan ku dhumanay ee taariib kale aan u galay wadanka meel aan soo marin ma laha marka waxaan u leeyahay wadanadaan soo marnay wadankeena maanta wadan ka fiican ma jiro ilaa xaqaad u taariib wuxuu ahaa waxaan ka soo bilaabay anigu 2000kii waa yihiin markaa iminka waxaad aamintay dalkaaga dalkeena wax ka fiican ma laha waxaanu tagnay wadano lagu oranayo maxaad ahayd maxaa ku keenay wadankan yacni dhibaatooyin fara badan baanu kala soo kulannay waxaanu kala soo kulannay dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan markaa dhalinyartan iminka carrarsa waxaan leeyahay yurub naadeer waxuma yaalaan iyaro ceydho baa lagu siinayaa $100 ba talyaaniga ugu jarmalka ugu badana waa $200 wadankaaga hooyo wadankaaga fiican ma laha dhalinyarta reer ciligaabo ama gobollada dhan waxaan kula talin lahaa wadankiina wadan idinka fiican ma jiro wadankiina iska jooga oo ku kalsoonaada ganacsiguna si fiican buu nagu socdaa maasha allah ciligaabo waa gobol taariikhiya waa gobol caan ku ah xagga dahabka waa gobol caan ku ah xagga fardaha marka la yidhaahdo fardihii la oran jiray xiin firiin foreskii la oran jiray dhoodimeer foreskii la oran jiray qoob yare waa gobol maasha allah ayo gobolka imika amnigiisu aad buu isaga fiican yahay inkastoo dadkii ganacsada ay iska tageen oo dee reer ciligaabo ay koranayaan hadda waa geedkaas oo beeya bay koranayaan waa reer geedkaas ma beeya marka xoogay dee maaqi kana waa iska yaraa ma garanaysaa laakiin aad iyo aad baa wallahi aad baad mahadsantahay.